ee koofiyada ku sawiran madaxweyne farmaajo madaxa ii suray astaan qaran baad madaxa ii surtay calan Soomaaliyeed baad madaxa ii surtay sharaf bay ii tahay madaxweynahayga qaranka anigoo ku faanaya inaad maanta sawirkiisa oo aad ku xardhateen koofiyadan quruxda badan inaad madaxa ii surtaan saddex bilood baan madaxweyne ku meel gaar waddanka soo ahaa aaba waxaan filayaa haddaanan wax kala helin inaad madaxweynaha ay soo agjoojisaan ayaad ku sharfantihiin inaad maanta ku muujisaan rabitaankiina la xiriira in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka ugu horeysa abwaankii qiimaha lahaa ee halkan ka hadlay abwaan Cabdinajiib Cabdinasiib ayaa waxaa caawa aan ka qaatay kelimad la yiraahdo sharaf ninkii shaqaysta ayaa shaarkeeda gashada waxaan u malaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin loo tiriyo murtidaasi ama loogu geeraaro ama loogu heeso waa istaahilaa waa istaahilaa waa istaahilaa waayo aragnimada siyaasadeed aan leeyahay inta aan ku soo jiray waa 15 sano waxaan la kowsaday madaxweynihii Imbagaasi laga soo doortay madaxweyne kasto xilli ayuu ku soo aaday marxaladu welibana culayskeeda iyo astaanteeday lahayd kuwii iga horreeyey iyo kuwii aan la kowsaday iyo maanta midka aan la joogo ee madaxweyne Farmaajo haddii mid waliba la tilmaamo ee la yidhaahdo sida niyadsamida isaga uu laftirkiisa madaxweyneheenna maanta jira uu carabaabayo nin waliba xilli ayuu maanta u ahaa Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey nin tilmaan laga soo qaato dhalinyarada hadda kacday ee 20 jirka ayaan doonayaa inaan maskaxdooda dib u xusuusiyo waayo abwaan Nasiib wuxuu yiri qac iyo qac baan maartay iyo qash un baan aniga waxaan ku weynaaday dowladnimo oo hana qaaday xilligeedii nasiibkiisii ma uusan ku simin taa iyadoo ay xasuusinayso madaxweynihii ugu horreeyay burburka markii xaqiiqatan uu dhacay Jabuuti inta la tegay ama ha shaqaysa dowladdiisa uusan shaqaynina waxaa la soo calaamadeeyey marxuum Allah uu naxariistee Cali Mahdi Maxamed isagoo aanan xamar ka howlgelin bil uusan howl wadin dagaalkii xamar ka dhacay midka waxa dhibaatadan xooggiisa geystay mid 4 bilood la yiraahdaa dhalinyarada aan soo gaarin ciddii ku gubatay baa ka sheekayn karta dabkaasi ama dad ku weyday ama dunya ku weyday la heshiin waa la isku laabtay madaxweyne Cabdi Qaasim Salaad Xasan ayaa Jabuuti laga soo caleema saaray bali doogle ilaa iyo xamar ayaa loo taagnaa ee meesha hadda idinka caawa aad marti gelinaysaan soo noqoshada madaxweyne Farmaajo wuxuu maanta waayay madaxweyne wuu nool yahay maanta Qaahir uu ku nool yahay inuu number 4 ee halkan ah uu soo dhaafi waayo gurigiisa gadaasheedna ku yaala oo halkaasi madaxweynihii qaranka dhan ee dalka la rabay inuu hoggaamiyo fursad loo siin waayey waqtigii asaga munaasabadiisii ay ahayd waddankana loo soo igmaday lagu heshiin waa la isku laabtay midda Imbagaasi ee aniga nasiibka aan u helay inaan xildhibaan soo noqdo ayaa lagu soo doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxay hadba meel nala tagto mar jow hor noo guuriso mar bay dhaba naga dejiso
madaxweynihii ugu horeeyay ee xildhibaan Soomaaliyeed la socda ee maanta Villa Soomaalo albaabkeeda inta loo furay waji kastaba ha lahaatee ee maanta albaabka kala galay ee madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xildhibaan qaran Maxamed Cumar Talxa uu yahay ayay maalintaasi ii ahayd marka aan xamar arko sanayaal kadib oo aan mihanaabayni kolba meel aan ku degaynay madaxweyne Cabdillaahi isagoona dhammaysan ayuu iscasilay waxaa yimid madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligii asagana dagaal bakaaraha nalooga soo qaadayay madaxtooye aan joogi weynay baarlamaanka madaaficda nalagula dhacay ayadoo aan ognahay wixii dhacay haddana waqtigiisii wuu qaatay 500 xildhibaan iyo 50 laga dhigay haddii nabad lagu helayo waxse kuma dhammaan halkii bay ka sii wadeen Sheekh Shariif waxaa noo bedelay madaxweyne Xasan Sheekh oo looga baxay madaxweyne bannaan lagu soo doorto iyo ku meel gaar federaal oo ixtiraafsan ayaa dhaqan galay xilligiisii xilligii aadka dhibaatada u adkayd xildhibaano fara badan la dilay baarlamaankana loogu soo galir galay madaxtooyada dad lagu dilay maxkamadda sare la weeraray xamar meel weliba dhibkeedii ayadoo taagan laakiin wuxuu galay iyo wuxuu qabtay mid weliba inta la xusaayay waxaad ka markhaati kacaysaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku ammaanay bilowgii badda inuu maanta uu leeyahay ammaanteeda madaxweyne Xasan Sheekhe baarlamaankii 8-aad oo aan guddoomiye ku xigeen koowaad ka ahaa nimankii ganafka ku dhuftay inay baddeena lala galo heshiis dowladdii Sheekh Shariifna nagaga horreysay oo aan sidaa u joognay ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu qeybtii uu ku lahaa ammaanteeda uu u ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh maanta oo aan joogno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay iyo waxa uu galay iyo dowladdiisa waxa ay gaartay ee horumar ah waxaan maanta ka xusi karnaa haddii aan maanta tusaale kale aan u soo qaadano shaqaale Soomaaliyeed iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed mushahar ilmahood ay ku biishaan ay helaan asa ugu horreeyay hawa Soomaaliyeed oo la soo celiyo oo ajnabi gacanta ku hayay oo maanta dowlad Soomaaliyeed ayda ay maamusho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeyay maanta waxa deeman ee Soomaali lagu leeyahay ee isku kortuman afis dowlad hesha wixii deeman lagu lahaa ee adduunka oo dhan la qadariyo waxqabadkeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreysay ciidan cadow uu ka maago muqdishadiina lagu ceyrsanayay iska daaye xuduudka Kiiniyan uu ku ceyrsado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baddii Soomaaliyeed ee gorgortanka ku jirtay ee mushkiladda ka taagnayd madaxweyne xilligiisa Ilaahay nasiibka u dooray ummadani ugu heystay ugu sacbisay ee maanta gacanteeda soo gashay adduunka u xukumay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi hadii madaxweyne Farmaajo ragii ka horeeyay mid waliba wuxuu maalin sameeyay isaga si niyad sami u xusay maxaa diidayay in loo garaabo loo xuso asna wuxuu galay iyo wuxuu guday waddankan maanta wuxuu u baahan yahay inuu horay u sii socdo ninkii horay u sii wadi karaane aan jecelnahay inuu noo sii wado haddaad maanta aad ku wada towfiiqsan tihiin allay lehe waa wadi karaaye horay u sii wado shacbigan ka nimid shacbigan dhegaysanaa shacbigu wuxuu yiraahdaa shaqaynaya Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet.